بسم الله الرحمن الرحيم. معي هو أحمد محمد علمي. كسو دوادا يوتيوب شانلكا علمي أونلاين أكاديمي. وحينو كودنا بحوية كورس كيني مانجير الأكاونتيكا. يعني دوام بلوني عشرة تحنا وين قلت لك اللي يرضي الجامعة ده اللي كتبوا. بوجي نستعمله لو تحرق لأن أنت بدنا بوجا جاريسون مانجير الأكاونتيكا. وحين مرنا chapter 1 كي وحين وليك هو كده شرنا and بوجو هو قايف سما شنو يسوي chapter لابد على chapter أوضح بيا statement of cash flow يه financial statement analysis كا لابد على chapter وحين كده كنا يجا financial accounting توجا مرقف كده نيا كوا سو تحرق يا لكن وحين سو دينا إن سد حيت ما كنت chapter كلا إن شاء الله إنه لو بينه course إنتين كده شرنا and waxaan ku jirnaa wax weeye chapter ka koowaad 10 ka maanta waa 10 ka 12aad 12 hor ayaa ka dambeeyay sidaan soo sheegney chapter kani waxa weeye ujeedadiisu ama su'aalaha uu ka jawaabayo saddex su'aalo what's managerial accounting why does managerial accounting matter to your career what skills do managers need to succeed su'aasha saddexaad bin markaa ka jawaabayna waynu ku dhex jirnay and kulli chapter ku arrimahan kale lagu qaadi doono ethics ka iyo corporate social responsibility ka and managerial accounting ka waxaan wajiyay cidda uu adeegayo ama fiil kariya wax weeye management of the company inta badan managerial accounting ka waxaa loo isticmaalaa for internal use xagga accounting financial accounting information loo isticmaalaa for internal as well external sidaa daraaddeed had iyo goor waxaan isku dayaynaa inaan fahmno managerisku maxay qabtaan why they need managerial accounting kadib dibadna ayaan satisfy garan karnaa and runtii managerial accounting ku sida soo sheegnay wuxuu focus ka saaraa had iyo goor segment of the company ama activity gaara oo company ga misalan wuxuu one product ayuu analyze gareynayaa oo company gu soo saaro faa'iidadeeda khasaareheeda waxtarkeeda saleskeeda analysis buu ka sameeyaa ama branch of the company buu ka warramaa ama product lines buu ka warramaa marka had iyo goor and isagu the whole company kama warramo managerial accounting ka xoogu wuxuu saarayaa deeply gudaha ayuu hoos loo galiyaa then waxaa la analyze gareynayaa the price the cost specific item ku jira ama product line kamida casharadii hore ayaan aad uga warranay casharadii u dambeeyey waxaynu kaga warramaynay wuxuu ahaa waxay ahayd and what skills do managers need waxaanu ni managerisku waxay u baahan yihiin inay yeeshaan skills si ay wax u maamulaan skillskaasi haddaba maxay yihiin waxaan soo sheegnay inay jiraan shan skill oo laga maarmaana si managerku u noqdo mid ku guuleysta ama ku natiijaha shaqadii uu hayay taa hore ayaynu ka warranay strategic management skills inuu yeesho waxaanu waa inuu yeeshaa skillska strategika ah ee ah long term ama meesha fog wax laga eegayo waxaan soo sheegnay what strategy maxay tahay waxaan soo sheegnay strategiska ay shirkadu qaataan waxaanu strategiga waxa muhiima decision kasta oo managerku sameynayo waa inuu hadii goor tixgeliyaa the strategy of the company marka waxaanu company-yadu waxbay ku tartamaan qaar waxay ku tartamaan customer intimacy qaar waxay ku tartamaan operational excellence qaar waxay ku tartamaan product leadership marka kambaniyadaas midaba waxa uu leeyahay hal laygu doorto oo customer-isku haygu doortaan oo waxaasan u soo jeedinaya u soo propose gareynaya marka casharkeena hore taa kaga warranay maanta waxaan ka warramaynaa enterprise risk management skills ERM barayada waa inuu yeeshaa manager-ku skills-ka aqoonta xirfadda riskiga loo manage karo the risk guud ahaan businesska oo dhan waxa waa risk decision kasta oo aad sameyso there is a risk baa jira plan kasta oo aad sameyso there is a risk baa jira kambaniga wax laaliya wixii ka hor imanaya ee u diidaya inuu goaliskiisii iyo objectiveskiisa gaadho waxa la yidhahdaa risk manageriskana waxa la doonayaa riskiga ka hor imanaysa ee mustaqbalka inuu ka sii diyaar garoobo marka shaqooyinka manage riska waxaa ka mid ah inuu manage gareeyo riskiska
qaarkood baa shirkadaba xili karaa. Managerkuna wuxuu ka mas-uul yahay shirkadu inay goalskeedii iyo objectiveskeedii ay gaadho. As a future manager, waxaa lagu tababarayaa inaad noqoto manager mustaqbalka, ama mustaqbalka managerka mustaqbalka. You need, waxaad u baahan tahay to understand, inaad fahamto that every business strategy, inay business strategy kastaaba, plan iyo plan kastaaba, and decision iyo go'aan kastaaba involves risk, inuu ku taxalluqo ama la xiriiro risk. That means ma jiro wax risk la. Hais olen wax kasta oo aad samaysa, everything will be as you plan it. Sometimes ba waxa weeye, waxa ka ahirmanay unforeseen events ba ka ahirmanay, waxyaala aanad ku talagelin. Waxa weeye burcad badeed baa badda ka kici karta, alaaba aad filisayn ku timaadada ku dhici karta. Waxa iman kara mishiinadii laydhkii generatorka ku baxayaba ba xumaan kara oo baktii kara laydhka la dhamma haysatid, ama laydhka dowladda isku hadlaysay, ama laydhka shirkadaha dibadna iyagii baa la waayay, generator la maashatid. Customeriskii ayaa waxaa soo galay competitors kale oo aan ku xisaabtami. Suuq baa lagula soo kacay. How are you going to respond? Sidaad uga jawaabaysaa. How are you going to minimize the risk of such events so that your company, you know, has not stopped? Marka waxaan ku eegina marka wuxuu leeyahay plan kasta iyo strategy kasta iyo decision kastaaba risks buu leeyahay. Enterprise risk management is a process, or process used by a company. Shirkadu ay isticmaalayso to identify, or very important risks, those risks, in risks kala aqoonsado and develop or la sameeyo responses wixii laga jawaabayo dadka iyaga that enable it, shirkada awood siinaya to be reasonably assured in loo xaqiijiyo meeting its goals, in loo inay goalskeedii gaadho. Marka processka aynu ku aqoonsanayno riskiska iman doono iyo sida aynu uga jawaabi doono si shirkadu ay u gaadho goalskeeda ayaa waxa la yidhaahdaa enterprise risk management ama ERM. Haddaba risks way badan yihiin, whether the risks relate to the weather, inay riskisku ay la xidhiidho cimilada, roobo baa da'ay, dabaylaa yimi, duufaanaa yimi, kulayl aan loo baahnayn oo caadiyaa yimi, waxa ay weatherku keentay cimiladii baa keentay riski cimilada ku timaada. Waayo businesska qaarkood ba cimiladu saameyn ku leh. Computer hackers, dad tuuga ah oo kombyuutarada jabsada oo xogta la baxaya ama kharibaya, complying with the law, sharciyaa soo bixi kara, sharciyadaa soo baxa waxa laga yaaba saameyn shirkadda inay ku yeeshaan, qaarkood shaqadooduba inay joojiyaan. Employee theft, tuuga ka timaada shaqaalaha waa risk, yani shaqaalu si kastoo aamin u yihiin haddana marka qaarkood haddii loose jiro oo shirkadda systemkeeda iyo nidaamkeedu aanu adkayn, ama shaqaaluhu ay dareemaan in aan mushaar fiican la siin, ama shaqaalaha qaar ka midi balwada yeeshaan oo haddii alaba kuruyahay ay marka kharashaad kale u dheeraada ay u baahdaan iyo dakhli kale, or product harming customers, ama ay ka timaado productigaasi sida dawooyinka oo kale marmarka qaarkood baa dhibaato ka timaada. They all have one thing in common, waxaasoo dhani waxbay wadaagaan: weather, computer hackerka, lowski, ibloitifka, harming customers product, waxbay wadaagaan. Waa maxay? If the risks, haddii halista, are not managed, aan la maamulin effectively, si saxa, they can threaten, waxa ay halis gelin karaan a company's ability, shirkadda awoodeedi to meet its goals, inay gaadho ujeedadeedi. That means, haddii shirkad la sameeyo oo aan arrimahaas dhan laga fikirin oo riski ka yimaadaba wixii lagaga hortegayay aan meesha ku oolin, waxaa suuragala marka in shirkadda aanay goalskeeda gaarin. When a company identifies its risks,
marka shirkadu ogaato riskiskeeda ay aqoonsato, yani waa in la isweydiiya maxaa inoogu iman kara, what's possible in the future, waa laga xadi karaa, sharciga soo bixi kara, kombyuutarada laynaga jabsan karaa, macnaha internal ma waa qaar ka mid, macnaha identify waa to know it is risks, it can respond. Markay ogaato riskigii, it can respond, way ka jawaabi kartaa demigada in various ways, siyaabo kala duwan baa lagu jawaabaa, such as sida avoiding inay iska taxadirto, such as accepting inay qaadato, accept inay riskigii haddii aanay ka baxsan karayn, haddii riskigii aanay ka baxsanayn oo lama huraantay, accepting it, avoiding it haddii ka taxadari karto, inay ka taxadirto, reduce inay yareyso the risk. Macnaha saddex siyaabood baa loo yareyn karaa, looga jawaabi karaa risk. How can we respond to risks? We can risk. Way, marka waxaan nidhi, when is a company identifies its risks, marka shirkadu ay aqoonsato, ogaato in meeshaas ay risks jiraan, riskiga waxay uga jawaabi kartaa saddexaha: accepting, avoiding, reducing the risk, inay qaadato, ku talagasho, avoiding, inay ka taxadirto, reducing the risk, iyo inay yareyso riskigii dhibaatada ka iman karta. Perhaps the most common risk management tactic is to reduce. Saddexdooda marka la isu eegana, ta ugu fiican waxa weeye to reduce risk, riskiga inaynu yareyno saameynteeda by implementing specific controls, inagoo implement garaynayna oo fulinayna ama sameynayna specific controls, controls gaara oo lagu yareeyo. Anyway, as a manager, waxa manager-ku waxaanu ama business-ku inta badan waxa iman karaa risks, risks-ka iman karaa siyaasadaha lagu xallin karaa. Ta ugu fiican waxa weeye riskiga kama taxadiri kartid, ma transfer garan kartid, ma qaadan kartid, laakiin hadda inta badan waxay bal inaad yareyso un dhibaatadeeda ay ku keenayso shirkadda, inaad istaraatiijiga qaado. Examples of business risks, examples of control to reduce business risk, tusaalayaal business risk iyo sida loo kontrolayo. Taa hore marka waxaynu eegaynaa bal risk, business risk kaste iyo controlka aynu ku yarayn karno: intellectual assets being stolen from computer files, waxyaalo hanti shirkadu lahayd oo kombyuutarada ku jiray oo la xadayo. Maxaa lagu yarayn karaa? Create firewalls, waxaa la abuurayaa firewalls, waxyaalahan ilaalinaya in kombyuutarka cid kale soo gasho. That will prohibit, diidaya computer hackers inay nimankaa tuugta kombyuutarada xada ee usoo dhaca ama jabsada, from corrupting or stealing intellectual property, hantida intellectual property-ga. Intellectual property waa waxyaalaha mataqaana sida softwareska oo kale, intellectual property hantida noocaas oo kale. Sidaasaa marka lagu, macnaha haddii intellectual property aad saa samayso, waxaa laga yaabaa inaad yareyso the risk inay hackers jabsadaan meesha. Waxaa ka mid oo kale riskiga iman kara product is harming customers, dhibaato ay ku keenayso productigu customers-ka. Develop waxaad samaynaysaa a formal and rigorous new product testing programs, macnaha tijaabi productigaaga, productiga intaan la suuqa gelin horta aad ugu tijaabi, tijaabo badan samee, test garee, kadib dabeedna hadda adigu ku qancado aragta dhibaatadeed inaanay lahayn markaad suuqa geli, laakiin intaad productiga soo saarto markiiba suuqa ku tuuri. Losing market share due to unforeseen actions of competitors, suuqii baad lumisay sheerkii aad ku lahayd sababtoo ah competitors aanad ku xisaabtamin ayaa action sameeyey. Maxaas yeelaysaa markaa? Develop, samee approach, nidaam ama dariiq for legal gathering, si sharciya inaad ku soo urursato information, macluumaad about competitors plans and practices. Ninka competitorka ama shirkadda kale competitorka qorshayaasheeda iyo waxyaalaha ay samaysay practice gareyso, si sharciya sifa sharciya u raadso, macnaha xaditaan iyo tuuga iyo waxaa ku dayanaya saqajaanimo caynkaase, si legally actioniskiisa eeg, waxyaalaha qoro eeg,
كاستمر يسكو معامل اد شغاله وقرته اد يو مركز حيسيسك او سمينا اد هكا سيد حيث كفاهم يسا مركا نيكال معلومات كيسي واد فاهم يسا كدب ريسك يو كو كين لها شركة دار ايات كو يرى يسا سيدها وعكا ميدا بور ويدر كنديشنز شاتين داون اوبريشنز هذه مثلا عملاد اي لشق يسو شركة دادو وحسو صار كيدا اي شركة دادو اي كوحلنت عملادنا cimilada xumaata ayaa iman karta marka shirkadda kugu samaysa markaasoo kale waxay develop contingency plan qorshe contingency ah contingency waxay wax iman karaa qorshe ku talagal ah for upcoming weather related disruptions disruption ka kaaga iman doona in jawiga cimilada ay kaaga iman doona qorshe u sii samayso kulayl baa yimi qabow baa yimi dabeyl baa yimi wax noocaas shirkadaadiina waxay saameyn baxas ku leedahay marka ku sii talagal maxaa hadday timaado sidaas what are you going to do ku talagal mar waxaan odhanay waxa weeye waa balance inta xaqan ku taalo odhan control risk examples of control risk to risk intani waxa waa qorshi asmaanahay website malfunction waxa weeye website kiyo ka xumaad ee shirkadu lahayd oo shaqayn way thoroughly test the website before going live on the internet inta internet ka u dirin website kaaga sii tijaabi suppliers strike halt in develop of raw material nimankii suppliers-kii aad raw material ku soo iibsanaysay ayaaba shaqo joojin sameeyay ama alaabtii ku keeni waayay establish samee relationship xidhiidh with two companies laba shirkadood capable of providing need for raw material raw material-ka aad u baahan tahay ha isku xidhin hal company laba samayso because supplier-kii aad ku xidhnayd keligiis hadduu yimaado oo aad kaasuu ka qaadan jirtay it will take time ay qaadanaysaa in supplier-ku la hesho marka always laba supplier saddex supplier samayso laba wadan wax ka soo iibso hal wadan wax ka soo iibsan wadanka hadii civil war ka dhaco waxaad yeelaysaa shirkadaada wax laga yaabaa inay xidhataadii aad hal kambani ama hal dal aad wax ka soo iibsan jirta a poorly designed incentives compensation system causing employee to make bad decisions incentives compensation habka ay shirkadu u siiso compensation-ka mushaharka kale abaalmarinta kale yeah causing employee to make bad decisions si ay marka yani waxa keenay waxa way dhibaatay inay because kamba shirkadi oo shaqaalaheedii aanay lahayn incentives lahayn that means oo ay keenay inay sameeyaan decision xun iyo oo shirkada saameyn ku leh create some a balanced set of performance measurement that motivate the desired behavior same balanced set of performance measures waxyaalo performance measures oo kala duwan oo is dheelitiraya oo shaqaalaha motivation ku sameynaya si ay u sameeyaan desired behavior dhaqanka fiican ee loo baahan yahay si ay u qabtaan marka wax weeye hadii goor arrintaas noocay saas oo kale isku yareyn kartaa financial statement inaccurate reporting the value of inventory financial statement ka oo si aan sax ahayn u report gareeyay inventory ka qiimisi country the physical inventory ka tiri on a hand gacanta ku tiri to make sure si aad u xaqiijiso that it agrees inay la mid noqoto with the account records records accounting hadii goor waa in physical inventory la sameeyaa oo la tiriyaa alaabta sanadkii mar marka xisaabaadka la sameeyo waa in xisaabaadka report ay keenaan aan lagu qancin marka waa in la verify kareeyaa marka riskiga ka iman karta inaad inaccurate report in the value inventory waxaas ku sameyn karta adigoo yareeya adigoo tiriya alaabta employee still assets hantida shirkadda shaqaaluhu xadaan segregate duty shaqooyin kala qaybiso that the same employee shaqaale kali does not have physical custody of asset inaanu hantidiina ahayn and responsibility for accounting xisaabaadkiina inaanu lahayn waa inaanu qofka xisaabiyo isla markaa cashier noqon labada shaqaha isu dhiibin waa in labada shaqo noqotaa separate marka internal control ka chapter-ka waxaan kaga hadlay financial accounting wanki qofkii u baahan gaas u keyi kara employee accessing unauthorized information shaqaalaha oo aan information loo ogolayn access greenaya macnaha helaya macluumaad aan loogu talagelin inay helaan create passwords samee passwords protect si aad u ilaaliso barriers that prohibit employee from in obtain information not needed to do their jobs shaqaalaha informationka aan shaqadooda qusayn si aanay u helin passwordskaga samee macnaha waa taxadarka si aad u taxadariso waxaan odhan waxa way sidee baad uga taxadaraysaa inaccurate budget estimate causing excessive or insufficient production inaccurate budget estimate qiyaas xumo ka dhacday xaggii budgetka wuxuu keeni karaa marka insufficient production ama excessive dheeraad buu keeni karaa implement samee rigorous budget review process waxaad samaysaa budgetka yacni aad ha la isaga hubiyo aad ha loo xaqiiyo dub ha loo eego review process markaasi dub ha loo eego
waayo waxa dhici karta in production badan aan loo baahnayn soo saaro ama production in ka yar inta suuqu baahan soo saaro. Failing to comply with equal employment opportunity law, sharciga noocaas oo kale ah haddii ku fail garowdana ayaa dhici karta in ku fail garowdo in shaqaalu u sinnaadaan shaqada. Create some a report that tracks the key metric related to compliance with laws, sharciyadii in la waafaqay oo la maray report noocaas ah isaga la diyaariyay. That means si aad ogaato in aad comply gareysay sharciyada wadan kana, waa in report laga soo diyaariyay, laga diyaariyay in la comply gareeyay kan. Waxyaalahaas marka all of these types of controls cannot completely eliminate risk, inkastoo dhammaan controlska aan soo sheegnay oo kale aanay eliminate riskigii meesha aanay ka saarin. Company understands, shirkaduhu waa inay fahmaan that proactive ka hortag manage risk, riskiga laga hortaga superior ayaa ka sarreysa oo ka her sarreysa alternative to reacting, in aad markay dhacaan wax aad tiraahdo iminka wax ka qabanaya, waxaa ka fiican hadii inaad noqoto proactive active in the code ka hor in activate go. Perhaps too late goor dambe the unfortunate events, hadii aad goor dambe ay noqoto in reaction ka sameysana, waxaa dhici doona waxyaala unfortunate events aan loo baahnayn oo aan qurux badnayn ayaa imanaya. Marka sidaa daraaddeed, hadii goor ninka manager-ka shaqooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu sameeyo risk assessment, risk evaluation, hadii goor inuu ku xisaabtamo risk ka iman kara, risk kasta oo iman kara, any risk whatever, waxay doontaa noqday waa inuu ku talagal sameeya, waa inuu kusoo qadaa sidii wax dhacaya oo aanu afford garayn karin. Marka shaqada manager-ka ama skills-ka la doonayo waxa weeye in loo qof foojigan oo sidaa wax fahmaya. Insha Allah casharkeena maanta halkaas ku joojinna, waa inuu casharka dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena maanta waxaa filayaa inuu casharka maybe 12 inuu yahay filaya, inuu 12. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.